xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ku soo bandhigay deegaanka qorlugu ee gobolka Buuhoole taageerada lixdan ka haysto deegaankaasi iyo deegaanada la shaarka kumanaan taageerayaal oo la dhacsan siyaasadda xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa socdaal ku soo dhaxmaray wadooyinka degmada qorlugu iyagoo ugu dambeyntii ku soo biyeeshubtay khayriyada qorlugu waxaana khudbado kala duwan halkaas ka jeediyay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada qorlugu iyo heer qaran waxaana hadaladoodii kamid ahaa qolada reer kulmiye gurmad bay burcaawga yeelatay gurmad war magaadi waa nagala qaaday soo yaacay ilaahdeen halkaasay tuban yihiin wartaasi soo ma jirto annagu waxaanu nahay dhallinyaradii u dhalatay degmadan ee ku dhalay ee ku dhaqday qof uma yeedhanayno naftayada kalsooni maa ka qabnaa iminka waxay la tahay de waxaa la soo dirayaa musabbixiyo wixii ka waaweynaa waxaana wanaagsan in maalin walba maalinta aynu leenahayba maalin kasta aynu la hawleenahay in maalinba maalinta ka dambaysa shucuurteenna aan sii dheerayno haddaynu nahay reer qurlugud inaga kulmiya waxba inooma qaban siilaayana waxba inooma qaban ka iminka isruxayaan waxba inooma qaban muusana cod uma hayno inagu cabdiraxmaan baynu u haynaa waxaan taabanaynaba adigaa tirtiraye wadani marno tali magaaladan tusowday adigaa wax taraye wadani marno tali shucuurtaydii baa muujiseen xusbigii taageeradiisi baa muujiseen waar waa ka yaabisee baa ku yihi xusbilxaakimkii mucaarad buu isku bedelay dadka qurlugud ku nool wadani bay fartooda siinayaan kulmiyow ha ku xiiqin waxba kuma yaallaan meesha dadku ma cawaanba marka 7 sano soo haysatay 7 sano eed ku maaweelisay waxbaanu idiin qabanaynaa eed waxqabadkaaga dacsada dhigto ma 7 sano dambe baanu adkaysan karaynaa waxqabad dambe waa ka cadhogeliseen xusbiga kulmiye aad baa uga cadhogeliseen xusbiga wadanina farxad badan baa geliseen isugu soo baxay xafladda qiimaha badan iyo madaxda xisbiga qaranka ka socota dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu burcay xoojinta waxaa lagaga soo rarayaa hargeysa iyaba dadku kaga socdaa galbeed innagana burcay nagaga socdaayo de kulmiya wakaa dadka raraya 4 ilaa 8 saac dadkii ololayn lahaa saaxiibadeeda halkay taagtaagan ee halkay inaga daawanaya markaynu maranay suuqa ee aynu saaxiibadan nahay bay inii sheegay lacagtay sidaan lacagtu waxay tahay lacagtay sidaa waxaa weeye lacagtii abaaraha dadka tabaaloobay ee loogu talagalay xoolaha in loogu iibiyo ee looga ururiyo masaakiinta ee aad arkaysee shaashadaha ka arkaseen madaxtooyada 18 bay laga ururinayay xaggay qabatay geesta kale xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa la wareegay 3 xafiis oo ku yaala degmada Coodale ee gobolka Buuhoole oo hore u lahaa xisbiga muxaafidka ee kulmiye munaasibado kooban oo kala duwan oo loo sameeyey la wareegista xafiisyadaasi ayaa waxa ka hadlay xubnihii xafiisyadaasi ka mas-uulka ahaa waxaana hadaladoodii ka mid ahaa gurigan aynu imika taaganahay wuxuu ka soo diga rogtay xisbiga kulmiye markuu arkay habacsanaantiisa waxtarla'aantiisa foolxumadiisa qabyaaladiisa foqooqiisa iyo waxa uu samaynayo marka uu arkay markuu ogaa waxyaabihiisii hore ee jiray siday ahaayeen iyo maamulkiisii walaalayaal xafladdani waxa weeye waxaanu nahay urur ka soo diga rogtay xusbiga kulmiye oo u soo guuray xusbiga wadani markaa maqsadka aanu leenahay in meesha aanu joognana nagu ogaado oo haddii lahay ka dhigaayo aan xusbiga aanu ka mid nahayna na ogaado ayaanu xafladdeeda aanu ku nim gurigaa ka soo diga rogtay kulmiye ka soo digarogtay ku soo digarogtay xisbiga wadani aad iyo aad baan idin ku mahadcelinaynaa oo idin soo dhaweynaynaa yaasir cabdulaahi kain telefishinka caalamiga ah magaalada